xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buurama oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay dawladda hoose ee degmada Buurama ayaa waxay saacad u sheegeen in mooshin xil ka qaadisay ay ku wadaan duqa magaalada Maxamed Xuseen Meydane. Sidoo kale xildhibaanadani waxay sheegeen in shaqo maalmeedkii dawladda hoose ee degmada Buurama iyo hannaankii maamul ee degmada Buurama uu fadhiid noqday, iyadoo inta badanna ay waaneeyeen in mas-uuliyiinta degmada loo doortay ay yihiin kuwa xafiisyadoodu ay xidhan yihiin. Xildhibaan Xasan Maxamed Cumar, xildhibaan Xasan Bisle iyo xildhibaan Xasan Caynaan, xildhibaan Xasan Jacayl ayaa si cad waxay u sheegeen in mooshinkaasi xilka qaadiska ah ay ku wadaan maayirka magaalada Buurama Maxamed Xuseen Meydane. Waxaan rabaa maanta inaan halkan aanu ka iftiimino oonu ka sheegno dawladda hoose ee degmada Buurama in ayna wax shaqo la yidhaah totals ayna ka soconin. Waad aragtaan xafiisyadoodi way xiran yihiin, kiimikooda ku xiran yahay, kiimeer ku xiran yahay, wax ka socdaana ma jirto. Waxaa kaloo soo raacaya labo bilood wax mushahara lamaya qaadan, shaqaaluhu maya qaadanin ilaa hadda ma hayaan. Wax alloo xafiis ay ku baxdeen ma garanayno, cid u maqan ma garanayno. Marka waxaanu maanta caddaynaynaa in dawladdii hoose ay duurtay totally, wax shaqo ka socotaana haba yaraatee ayna jirin. Marka waxaanu ku codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba in arrintaasi ay wax ka qabtaan ayaanu ku codsanaynaa. Waxa kaloonu diyaarinay mooshinkii xilka laga qaadayay meeyarka, isagoona waanu diyaarinay. Sidoo kale waxa ku saxeexan 15 xildhibaan ayaa ku saxeexan oo diyaar la ah mooshinkaasi. Miisaaniyaddii takrafal weyn baa ka muuqda. Waxaa kaloo burburi qodobka 64-aad ee xerta 23 oo isaguna sheegaya in si degdega loo qabto markuu kursiga fadhiisto xeerosaadkii dowladda degmada ku shaqayn lahayd, maadaama xeerosaadkii hirgelintiisii iyo socodintiisiiba uu burburiyey. Waxa uu bartaasi uu mutaystay in xilka laga qaado oo mooshin xaqa maanta la diyaariyo oo ninkaa ka garidna kursiga. 15 xildhibaan baa u diyaara maanta in ay ninkaasi maanta ridaan oo ku tuntay dhammaan shuruucdii xeerkii 23 ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u yaalay iyo istaraatiijiyaddii guud ee qarankaba uu burburiyey ninkani. Dhinaca kale, isaguna waxaa sidoo kale tala waaya aragnimo soo jeediyey xildhibaanka ugu da'da weyn ee golaha deegaanka Buurama, xildhibaan Maxamed Axmed Ilka Case, waxana uu sheegay: waxa weyn hadda waxaan leenahay, haddii iminka la rabo in isbeddel la sameeyo, isbeddelku inuu kii hore noqon waa iga digna aniga. Isbeddelku kii hore oo kale lagu hugoobi yaan noqon. Xildhibaan waxaan uga digayaa degdeg ma fiicna inay ka fiirsadaan waxa ay qabanayaan. Waa caadifad ma fiicna, caadifad waa tilmaanta la jibisa anaga. Waxaan leenahay sida golayaasha iyo umadda kale ama degmooyinka kale aan noqonno waxa weeyaan dad isku duuban oo horumar doonaya oo waxqaba doonaya noqonno, laakiin dad eryada oo kolba kii ay keenaan haddana eryada yaa noqone. Waxa weeyaan golahu waa inuu noqdaa gole waxqabad iyo horumar doonaya. Isbeddelka markay qabanayaanna ka fiirsada. Dhinaca kale, se mar aanu isku daynay inaan maayirka magaalada Buurama Maxamed Xuseen Meydane aanu wax ka weydiino mooshinkan xilka qaadista ah ee laga keenay, ayaa waxa uu guud ahaanba ka gaabsaday inuu warbaahinta uga waramo mooshinkaasi inay jiraan iyo in kale. Maya la wal maha waxa ay eedan baa lagu soo jeediyay oo lagu dhaleeceeyay. Waa inaad maamulkii degmada tahay, waa inaad iska difaacdo xaqa u leedahay. Laakiin mas-uuliyad badle, mas-uuliyad badle inaad xaq waxaad u leedahay inaad ka jawaabto eedaha lagu soo jeediyay. Ma jawaabin. Si kadib maayirka magaalada Buurama oo loogu dhiibay mooshinka ay xildhibaanada golaha deegaanka Buurama ay ka keeneen ayaa guud ahaanba iska tuuray waraaqadii mooshinka ee loo soo gudbiyey. Sidoo kalena markii dambena waxa ay warbaahintu ku qasabtay oo uu iska eegayay inay kamaraduhu ay qabtaan, waxaana uu qaatay mooshinkii oo ay xildhibaanadu u dhiibeen. Waxaase laga dhursugayaa mooshinkan xilka qaadista ah ee ay xildhibaanada golaha deegaanka Buurama ay ka keeneen maayirka magaalada Buurama inay ku guuleysan doonaan sidii maayirkii hore ee magaalada
حلك اللوغة قاضي محير السلايبان حسن حدي او اي بضيح اللي ما نذكره ديغان كبورة ما يكو قوليستين انو يالباب كردافيان بل سوح اللقرة تشسوغيا إن حين لبانا دا قولاها ديغان كبورة ما أي موشن كاسي كو قوريستان إيا إنكالي أحمد ديريا علترى تلفشن كعالمي جي اس بي سي مقالة دا بورة ما